أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar kombeelka furada warkii ugu dambeeyay waa duurnimada sabti ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah problem madhi bana mise waa dhagar qaba farmaajaysan iyadoo lagu sii dhawaanayo maalmihii ugu muhiimsanaa taariikhda dalka oo ah 10ka October 2022 iyo maalmaha kale ee doorashada ayaa haddana waxa soo muuqda talaabooyin dhalin kara guul darada howlaha doorashada iyo fashilka ilaalinteeda oo ah mas'uuliyad oo dusha iska saaray ra'iisul wasaaraha Roble isla markaana guul daro weyn ayaa dusha ka saarmatay ra'iisul wasaaraha Roble fashilka koobaad ee Roble markii uu gado tagay ra'iisul wasaaraha Roble waxaa laga filayay inuu seefta gasho kala baxo oo uu saxo dhamaan qaladaadka ay kulanjiis mareexan farmaajii Fadi Yasin halkaas ka sameeyeen sida afduubka xariga iyo cagajuglaynta aan naxariista lahayn ee gobolka ku baahday oo uu go'aan cad uu ka qaato iyo inuu isku keeno saamilayda ku muransan howlaha doorashada ee Jubaland oo hal halkaasi uga soo tago ma dhicin mana soo dhawaa waxaa jira uqaal iyo odayaal ka soo jeeda deegaanka gaar ahaan degmada Garbahaare oo u xiran farmaajo iyo kulanjeys mareexan hase yeeshee uusan ra'iisul wasaaraha Roble soo deynin soona hadal qaadin kuwa kalena uusan la kulmin kadib markii uu farmaajo u sheegay inuu uga dambeeyo kulanjeys mareexan arrinta gobolka Gedo oo dhan taas oo ah ujeedada farmaajo oo lagu fashilinayo doorashada la isla ogol yahay oo Jubaland ka dhacdo haddaba ra'iisul wasaaraha Roble waxa uu gado kala soo noqday guul darro ka dhalatay dabino ay u dhigeen fahad farmaajo iyo kulanjiis mareexan oo isku ujeedo ka ah gobolkaasi gado dabinadaasi oo uu awoodi waayay inuu iska ilaaliyo kana tallaabsado reer gado waxa uu uga soo tagay meel ka sii xun meeshii uu ugu tagay isagoo dhowraya rabitaanka farmaajo oo ah dumin iyo dabin si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ma dhibbanaa mise waa dhagar qaba farmaajaysan dhinaca kale jubbaland oo go'aan ka soo saartay doorashada aqalka sare ee la filayo inay ka dhacdo 25ka julaay gudiga doorashada heer federaal ee maamulka jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay 25ka bishan qaban karaan doorashada senatarada aqalka sare ee ku matalaya dowlad goboleedka jubbaland qoraalka ka soo baxay gudiga doorashada heer dowlad goboleed ee jubbaland ayaa lagu cadeeyay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare gudiga ayaa guddoonka baarlamaanka jubbaland ka codsaday inay magacaabaan gudi kala shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashadaasi sidoo kale guddiga ayaa musharaxiinta doonaya inay u tartamaan aqalka sare ka codsaday inay u diyaar garoobaan doorashada qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah kow in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddada loo qorsheeyey ee 25ka julaay laba guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed waxay guddoonka baarlamaanka jubbaland ka codsanayaan inay magacaabaan guddi doorasho heer baarlamaan ah saddex dhammaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare inay isku diyaariyaan doorashada afar guddiga wuxuu ka codsanayaa dowladda jubbaland inay u diyaar garoodo sugidda amniga doorashada shan guddiga wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare ee faahfaahsan si kastaba ha ahaatee jubbaland waxay noqon doontaa maamulkii ugu horreeyey ee doorashada aqalka sare qabto hase ahaatee 25ka bishan waxaa la filayaa inay maamul goboleedada dalka gebi ahaanba qabtaan doorashada aqalka sare fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo oo bilaabay tallaabo argudasho ah oo ka dhanaha jeneraal indhacadde isla markaasina saraakiishii ka soo horjeeday muddo koroosigiisii ayuu iminka argudasho xooggan ku bilaabay sida ay calansida media u xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay taliska ciidamada militariga soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyey jeneraal sheikh yuusuf maxamed siyaad indhacadde oo ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay ciidanka badbaado qaran isla markaasina dhuunta u galay madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaar ah ka qaadan dowladda jeneraal indhacadde iyo ciidanka la socday waxaana durba bilowday kulamo arrintaasi ku saabsan oo laga arrinsanayo ila wareegyo kala duwan ayaa calansida media u sheegay in sababta jeneraal indhacadde iyo ciidankiisa mushaarka loogu joojiyey ay la xiriirto diidmadii muddo kororsiga waxaana sidoo kale mushaarka laga joojiyey ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada jeneraalka iyo ciidan ka tirsan militariga balse markii ay xiisadda bilaabatay ku soo biiray ilaalada cabdi
عبدالرحمن عبد شكور ورسمه أرنتان أيا داوعي سهيشيسكي أي غارين قدي كالسعودي عيدة مدى بدبادة قرن إيا رئيس الوزارة صوماليا محمد حسين روبلي كاسي أو ديجي إي إنان لغا أرقودان كارين عيدا كي ديدي مدى كرورسيقا مدهوينه وقت يوكا داعي فرماجة كسوهر جيدي عيدا مدي ديدنا مدى كرورسيقا كما وضا سنة مشار جوجين تهاسا ياشي وحا لغا جوجي قيبا ير أو عيدا كاسي كاترسان كوا صومر كي هوري قادن جري رئيس الوزارة روبلي أولا فيلايو إنو إلاليو دينا عدو لدى إي هشيسكا أيا أموغضا إنو كوغول درايستي وحانا ورركا نهلينو أي شيغيان إن أود أو كدحلي يهي دولد أي كيرتهي سيد الله مليايو إسلام مركاسين قو آن ندا بدن كودا أي كيمادان مدحوينها مدو حليد كيسا دماذي مدحا عادق إي كورسيغ جعلكونا دحجرا في لصوماليا بلا شرع الدردا سيكا سبها آهاتي روبلا أيانا لوغين إن أو تلاو حوغ لقادي دونو ما دامو إمن كولي حوغي يهي مدحوينها وقت يوكا دعي محمد عبدالله فرماجو سيكا سبها آهاتي كولما حوغن أياكا سعود مغالد مقدشو أولوغو أرنسان أيو تلاو دا أو قادي فرماجو إي مشارك جوجينتا عيدما دا بدبادو قرن إي جنرال إن دعدي dagaystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka su'aashii sawidinta mudan waxay tahay markaas ma jirtaa cid awood u leh oo oran karta dacwadahan arimaha nooca ay noocaas maxkamad la lama tagi karo awooda cid lama jirtaa waxaan aaminsanahay qof awood dale madaxweynaha han noqdo xildhibaan han noqdo madaxweyne dowlad goboleed han noqdo cid awood u leh inay xadido dacwadaha maxkamadaha lala tagi kara xaqiiqatan ma jirto hadii ay dhacday inay ku heshiyeen madaxda dalku heerarkooda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay ku heshiyeen inay raadaan doorashooyinka cabashooyinka ka dhashay dacwadaha ka dhasha maxkamad lama aadi karo yacni waxay ku heshiyeen kaliya wax uun sharciga aan waafaqsanayn oo aan suurtagal ahayn inay socoto waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo marka ay bilaabmaan doorashooyinku go'aan kasta oo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go'aanno maamul go'aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka garan noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan ama ha noqoto guddiga loo yaqaan fiidka ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka marka waxa rabaa arintaasi inuu qof kasta darajada uu doono ha joogay inuu ku baraarugsanaado dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saameyso go'aamada ay gaadhayaan guddiyadaasina aanay u arag inuu waajib sharci yahay heshiisyadii ay gaadheen odayaasha ugu sarreeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu laakiin uu yahay waxa asalka ee loo noqonaya inuu yahay dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka iyo xaqta aasaasiga ee aanu qofna hor istaagi karin ee qofku inuu dacwado maxkamadaha dalka iyo garsoorka aad baad u mahadsantahay dhegaystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.